marka hore ilaahay baa mahad leh doorashadii 13 November dhacday inoogu dhameeyay guusha jamhuuriyadda Soomaaliland waa guul qaran lagu soo hoyatay ilaantii maynaa wada hadalka gudoomiye ololahaan waxaan halkan shacabweynaha reer Soomaaliland uga bashaarinayaa in doorashadaasi guusha doorashada nabadgelyada inoogu dhammaatay ahayd guul qaran intaa kasoo kow waxaan jeclaa arrin shalay dhacay oo laygu xidhay gabiile aan ka hadlo dad badan bay soo weydiiyey siday wax u dhaceen inaan markaa waftiimiyo runtii jeclaa halkan aan ka hambabaxay markii sanaadiiqdu ku soo xirootay gabiile habeennimadii eedna wakiiladii inoogu jiray meesha ayaa cabashooyin badan ka yimaadeen u galbaan siloo layga soo celiyay habeenkii maalinnimadii ayaan haddana ku noqday abaara 11-kii subaxnimo anigoo kaarkii ogolaanshaha geliska komishanka haysta ayaan askartii hor joogtay tusoonku yidhi waxaan wakiilka komishanka ee degmada gabiiley u qaabilsan xisbiga wadane marka laga yimaado inaan ahay gudoomiyihii ololaha dabeedna wax kaloo meodhan waa kana qabta bay yidhaheen marka niman igu sii ballansan bay ahaayeen sidaas adu waxna way igu dhudhuftay qori dabadii iyo gacan iyo intaba markii dambena waa lay qaaday mas-uuliyiin kaloo meesha joogtaa ibtimaacad ka mid ahaa xildhibaan Mustafa Siid ka mid ahaa ambasador Cawaale ka mid ahaa Daawud ka mid ahaa mas-uuliyiintii deegaanka kasoo jeeday iyagana ninba wax ku dhacay waxba lagu dhuftay layqaad 30 daqiiqan meeshii ku xidhnaa saldhigana waxaan ugu tegay dad wadani taageersano kalabeyd degmada la yidhaa laga soo xidxidhay maalin socdaynta laftooda lasoo qabtay gudoomiye degmada kalabeyd ku jiro 30 daqiiqan xidhnaa waxaan u sheegay warnimayow dee wakiilkii xisbiga u fadhiyay baan ahaa degmada ee tirinta uga qayb gelayay dan aniga halkan ku xidhanaha tirintiina socoto siday xalaal u noqonaysa tirintaas iyo natiijadaas haddana way soo qaadeen oo meeshii bay dhex keeneen intaan meesha joognay ninka guutaalo la yidhaaha taliyaha qaybtaaba markii horena gacantay geystay wuxuu igu yidhi xaal baan ku siinaya waxaan ku yidhi nin xidhan xaal ma qaatay markaan xorriyadeeda helo mubaan ama kaa qaadane ama kugu soo celiy arrinkaas saas uu dhacay kayga keliya muahan gudoomiyihii gobolka maroodi jeex cabdikhilli way ninkii ogaa ismaaciil yax bay ku dhufteen faadumo siciid gacan bay ka jaban tahay ismaaciil yare iyo maxamed bixiyoyse waa la weerar maalintii codinta waxaasoo dhani waxay muujinayaan guushuna dhaqan bay leedahay guuldarraduna dhaqan bay leedahay annaga waxaa lagu waajibay inaanu dhaqankaanu leenahay qaadano dhaqanka guusha inaanu qaadano inaanu dulqaadkeeda yeelano isbedelka rajada shacabka ee soo muuqda inaanan ka hor dhicin ku dhawaaqista natiijada doorashada waxa xeerku u jideeyey komishanka doorashooyinka ayaa leh inay ku dhawaaqaan xisbiga talada haya waxaan uga digayaa inuu been uu ku ololeeyo dadkiisa been u sheego hadhow kontrooli kari maayo xaqiiqadu markay timaado ay ku adkaan doonta inuu la tacaalo dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaan jecelnahay in la sugo guusha cidda xaqa oo la sheegaysa waa komishanka qaranka doorashooyinka taageerayaasha wadanina waxaan ugu baaqayaa aniga shaqsiyan wixii igu dhacay wixii mas-uuliyiinta kale ku dhacayba iyo ka weynba diyaar baynu ahayn oo isbedelku wuxuu u baahan yahay adkaysigiisa dhiiraraantiisa ayuu baahan yahay aada baan u niyad wanaagsannahay waxaan idiin sheegay inaad farxad iyo reyreyn guryihiina ku joogtaan inaanu innagu sidii caadadayno ahayd sharciga iyo kala dambeynta ilaalino oo aynu dhowrno ilaa inta natiijada uu komishanku ku dhawaaqayo xisbiga talada hayana dee waa dowladda inuu mas-uuliyad muujiyo oo runta uu ku dhaqo taageerayaashiisa ayaan runtii jeclaan lahaa waan la ognahay xaaladda dhabtii siday tahay iyo cidda guuleysatay komishanka ka hor dhici maayo aada baan uu niyadsannahay intaa wixii ka badan waxaan uga tegayaa afhayeenkii xisbiga halkan fadhiya keliya waxaan u sheegi lahaa qadiyadii gabiley dacwad baanu qornay wixii meesha ka dhacay ee foosha xumaa aniga waa tii meesha laga dhex qabtay dee arrinkaasi igu dhacay wakiilada inoo jooga dhibaatooyin kala ku dhacay maalintii la codeynayay min wataale ilaa gabiley dhibaatooyin hase ka jira maan filayn in deegaanka wataale iyo gabiley ilaa 26-ka juun ilaa suuqa gobonimo in xaaladda ay dadku ku codeynayaan tii shalay nasiib darra ahayd inay noqoto maan filayn waxaa runtii ka xasiloonay Taleex, Xiingalool iyo deegaanada bariga waxaa samaynayna waxa weeye cidda dhaqanka lehna waa cidda guuldaraysatay aada iyo aada baan idiin salaamayaa wixii nagu dhacay komishankaanu dacwadeydii u gudbisanay iyagaanu dhowranaa inay kasoo jawaabaan arrimaha aadka u fooshaxneen tilmaami lahayn gibli ka dhacay waxaa ka mid ahaa in barasaab ku-xigeenka gobolka
علي عسل ninka la yiraahdo uu fadhiistay uu wakiilka ahaa xisbiga kulmiye wakiilka u fadhiyaa komishanka gebili dhexdiisa habeenkii doorashadu bilaabantay waanu gudbinay komishanka doorashooyinka qarankana jawaab degdega iyo tallaabo ku haboon ayaanu ka sugaynaa waxaasoo dhanna waxaanu ku ilaawaynaa waxaanu ognahay inay soo socdaan.